madaxweynaha koonfur galbeed Abdiciis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa maanta xiriga ka jiray xarunta ganacsiga Runjanaad ee ku taala ilinka hore ee madaxtooyada koonfur galbeed goobtan ganacsi oo si casri ah loo dhisay ugu horeentii waxa ka hadlay Bashaaro Cali Nuur maamulaha xaruntan waxa ay sheegtay in marxalada kala duwan ay soo martay madana madaxweyne ee aan horta walaalkeenka mahadnaqay dhirgelintu ilaahay sheenadii dhirgeliidi shalay madii kaambeenkanta ka goobadaani wajigu ma lahayna shalay madii la surmaasay dowladnimada noo hordhaan dawladda waqti kulaagtay laakiin dadan madii la surmaay ma lahayna alxamdulillaah rabbil aalameen madan madaxweyne ha dhawaaw madan madaxweyne wadanka ku dhalatay wadanka roobta diaspora haddii kooxmihiidi ganacsatiyaala roogan dadar roogan dadka keenan walay aadan jeeliina in boqol ku weesay in giliyaan boqol shan gaadadaan faa'iido laga gaadaan saasa aadan jeelna ma ka dhiri giliyaan dhawaaw madan madaxweyne ana farxaday geeg mar ha koobo koran madan madaxweyne haddii jeer dawladda diyaaran aha madan madaxweyne anay aragahayta wari fadeey in wadanka keegana oo wali ilaahay ha nigili xoolo yalla noosi wadanka ka nagno fadaana Malaag Maxamed Adow oo kamid ah malaaqada dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay munaasabada xirag jirka ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in la ballaariyo ganacsiga guud ee deegaanka Galbeed oo ka hadla wali eedanka faraxsanna mashruuca oo antar Koonfur eedanka faraxsanna hadii uu reer Koonfur Galbeedena wal horan dhiim ee wal bilaaw ee wala tabla wari uu eedanka deegaanka fadaana Koonfur Galbeed meel badan ayuu u dadya dibadda ee gudaha hooran dadka dibadda walaa sheegana in maal galada haddii wal yar koob koob masi haddii dadka dibadda ana ka jeera durmo ku koyna leeri dadka walaa u suubi dadka gudaha roobu dadka dibadda walaa in ka deelana fada ugu dambeyntii madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiciis Xasan Maxamed Laftagareen oo xiriga ka jiray ayaa ku bogaadiyay Bishaara Cali Nuur iyo ganacsatada kale in ay sii xoojiyaan ganacsiga iyo qurxinta deegaanka taasina ay qayb ka tahay in uu dib u soo laabtay ganacsiga dalka sharaf ay tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabadan xarig jirka hotelkan casriyeysan ee quruxda badan ee Runjanaad oo ay sameysay xilimaanad Bishaaro Bishaaro Gabey Bishaaro Cali Nuur oo ah al-jamaa weyn oo laf dhabar u ah ganacsiga reer Koonfur Galbeed iyo hormoodna u ah dhismaha dowladnimada iyo wadaniyadda iyo daljacaylka hormood u ah sharaf ay tahay runtii waana wax lagu faano inaan maanta isugu nimaano xafladan quruxda badan iyo hoteelkan quruxda badan oo laga fuliyay magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Haqiiqatan ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada iyo maalgashiga waa horumar wuxuuna ka bilowdaa markii dawlad u diyaarsan inay soo dhaweeyso ganacsatada reer Koonfur Galbeed iyo maalgashadayaasha Maxamed Aadan Socdaal TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland magaalada Baydhabo Chennai